dhammaantiin kusoo dhawaa marka YouTube kanaalka Mano Production waxa ayna socdo ama dhaxayno marayso koorsadii ahayd Python tutorialski app Soomaaliga aad ku baranaysan marka koorsadan oo dhameystiran waxaad ka helaysaa YouTube kanaalka Mano Production ore ama cashirkii ugu horeeyay aan kusoo qaadanay sida loo soo dego IDE ka ama bay'ada lagu qoro codeska Python ka anaga waxaan isticmaalaynaa nahnay Jupyter notebook Jupyter kaasna waxaad ka helaysaa platform lagu magacaabo Anaconda ayaad ku isticmaalaysaa haddii ay kugu dhib badan tahay markii inaad soo degtid platformkaasna uu EB-giisa aad u sareeyo waxaad isticmaali kartaa kale oo la dhaho magaciisa PyCharm waa mid easy aad u fudud marka aniga waxaan ku ramigeynayaa inaad isticmaasho Jupyter kan marka waxaan samaysan doonaa new file Python marka Python script folderkayga ayaan ku wada shubayaa dhamaantooda hadka marka name-ka waxaan ugu dhigayaa what are variables maxaa la marka variable iyo qaabka loo isticmaalo marka waxaan ugu gali doonaa aan ku barayaa haddii aad dhamaystid videogan aad fahmaysaa variableska maxaa la qaabka la isticmaalo iyo waxay yihiin inta aan gulin go'an ka hor waxaan soo qaadanay cashirkii ka horeeyay ku soo qaadanay platformka Jupyter si loo soo dego platform Jupyter IDE ga waxa ka helaysaa platform magaciisa la yiraahdo Anaconda videogii koowaad ayaan ku soo aragnay marka variable markii la sameynayo waxa la marayaa afar qodob ayaa in la raaco marka afarta qodob la raacayo in variable la sameeyo waxa ka inaad isticmaashid markii aad sameynaysid variable waa inuu noqdaa letter inuu ku bilowdaa ama underscore inuu ku bilowdaa laba ma aqbalayo marka inuu noqdo number cannot start a number kama bilaaban karo number wuxuu koobnaan karaa loo dhahay alphanumeric waxa la wadaa number iyo magac laakiin numberka waa inuu gadaal maraa dhaxda u galaa number uu hormari karo wuxuu noqon karaa koob magac number iyo underscore case sensitive waa inuu noqdaa case sensitive macnaha waxa la wadaa tusaale inta ay ku soo qaadanaynaa age kan isku mid waa mi kan age kan waa nooc age kan eeda capital age kan waa capital marka case sensitive waxa variable u save garaysa saac amal dhuu mu wici kartid ama saan aan variable asaan u save garaysa age kan ay qoran tahay saa uu wici kartid ama saan marka waa inuu ahaadaa markii case sensitive Python kaaga inuu noqdo mid aad u fiican oo macquul variable marka aan fahamtay qaabkiisa aan sameysano marka tusaale hadda maxaan leeyahay waxay kula mid tahay equal 1 aan ran gareeyo marka inta waxa u dhahayaa marka tiradan koobda waxa u asaan gareysaa marka dhow waxay noqonaysaa waxa ku jiro 1 anaga tirada waxa asaan gareysaa wax marka waxa dhow galaayo 1 taas ay noqonaysaa equal ka asaan mid tahay marka waxa ku jiro marka sidoo soo baxa marka print aan dhahaynaa wixii ku jiro ayaan soo print gareysanaynaa soo u jeed A1 ayaa ku jiro anaga mid kale marka example kale B marka waxa la mid tahay lamo marka ran ayaan dhahayaa marka waxaan dhahayaa waxa ku jiro soo print garey waxa ku jiro marka B waxa ku jiro B soo print garey marka midkood waa raacnay letter ayaan ka dhignay underscore ayaan ka bilaabaynaa tusaale ahaan underscore c haddii aan dhahno ku jirta 3 underscore c oo 3 marka isoo print garey underscore c wax ku jiro marka underscore c wax ku jiro ku soo print gareynaysa u jeedid wuxuu leeyahay marka tiradan 3 waxa asan gareysaa c underscore c marka underscore c ay raadeen waxa ku jiraayo 3 soo marka laga bilaabi karo number ayuu dhahay qodobadii aan meesha ku soo arkaynaysa ujeedo number lagama bilaabi karo sabab error ayuu saaray Python ma aqoonsanay number ma aha wax loo qaadan karo keed magac ahaan inuu wax keediyo
asiga iyo wax iskima ama dafoor ama haddii aan dhaho assign garee 2 3 aan run soo jeedo file ayuu soo dhahayaa syntax-ka cannot assign to looma assign gareyn karo fanti wuxuu comment karaa uu dhahay markaan letter u comment karaa alphanumeric macna letter iyo number iyo underscore anana mano underscore 2019 waxaa assign gareysaa welcome marka adaan marka tir qoreynay sa u jeeday ay tiradu isku qoreyn kooda misdax sameeyeen marka waxaad doonaysaa inaad qortid statement ama war ay doonaysaa waxaa waajib ah inaad isticmaashid calaamadahan question mark kuwan sa u jeedo marka welcome ayaan leeyahay mano production so marka halkan wuxuu dhahayaa tiradan ama warkan oo mano production waxaa assign gareysaa marka uu kala digaysaa mano underscore 2019 marka meeshaan wuxuu dhahay marka waxaa isticmaalaysaa marka aad isticmaalaysid calaamadahan quotation waxaa isticmaalaysaa marka isticmaalaysid war inta qortid laakiin number data caadi ayaad u qoraysid inta camal waxaa leeyahay marka waxaa soo print gareysaa wax ku jiro marka manogan marka waxaan leeyahay print gray waxa ku jiro marka mano underscore 2019 saujid marka uu soo print gray solid marka adiga quiz ayaa laga doonaya inaad sameysid cashirka waxaan maleynayaa inaad fahamtay haddii aanad fahmin kusoo cesho muuqaalka si jawi degan hordhaco gaaban marka waxaas kuma ihinin anagaba waxaan leeyahay marka adiga quizkan ayaa laga doonayaa koo waxaa sameynaysaa variable oo magaciisu yahay magacaaga adiga magacaas ka sameyso camal name koo samee variable oo aabaha magaciisa variable oo adiga age-kaaga galaayo variable oo aabaha age-kiisa galaayo so marka afartaas variable ay sameynaysaa variable magacaaga variable magaca aabaha variable age-kaaga variable magaca age-ka aabaha marka variableskaas markaa sameysid kabacdi soo print garay laba waxaa galaa string macnaa string waxaa lahaana statement oo quotation mark la dhexgelinaya intii kan number caadi ayaa lahaa saas marka kusoo sameey kusoo assign garay yiraahdo soo print garay aragna marka haddii aad fahantay cashirkan iyo haddii kale marka waxaan filayaa in cashirkan si fiican uu faa'iidaystay haddii aad marka ku wareyso soo booqato marka kanaalkan isku day inaad subscribe gareysid oo share gareysid asxaabtaadana ha iloobin inaad dhameystid koorsadan casharada aad u xisaab badanna wayna sugayaan go in